waxaa degmada Diinsoor ee gobolka Bay lagu qabtay kulan u dhexeeyay maamulka degmada Diinsoor oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha degmada, waxaana ka qayb galay ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM qaybta gobolka Bay, kaasi oo waxyaabaha looga hadlayay qaarkiis ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee ka jirta degmada iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Inta uu socday kulanka, waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanka Diinsoor, sidii loo xoojin lahaa amniga maamulka deegaanada Koonfur Galbeed, sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana degmada Diinsoor oo inta badan ay ku soo noqnoqdeen xaalado amni darro. Kulanka waxaa qayb ka ahaa saraakiisha AMISOM u qaabilsan dhinaca madaaficyada, kuwa kale ee AMISOM u qaabilsan dhanka miinooyinka, Cornel Bara oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in midowga Afrika ay qaadayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Bay uu ka codsanayo inay la shaqeeyaan ciidamada midowga Afrika iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, gaar ahaana kuwa wada howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka soconaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Bay. ወረዳው ያለ ህዝብ በጣም ምርጥ ህዝብ ነው። ህብረተሰቡ ለዚህ የጸጥታ ኃይል በጣም ከፍተኛ ደግመደ ዲንሶር የደጋኖ ከለ ኦ ዶውራ ኦ ከተርሰን ማሙልከ ኮንፎርት ሶማሊያ አያ መረርከ ቃርኮድ ወሃ ከደዓ ወር ዳልየ ቀሳሩን ከለ ዱበን ወሃና ደግሞይን ከቃርኮድ ከሶዓንያ ሆልገሎ አይ ወዳን ዒደመደ ዶውለደ ፈደራል ከሶማሊያ ጋራሃን ኩው ሆግ ዳልካ iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya. Cumar Guuxur, Baynta City.